بلانتين ودالكو نبضة يدد هرومر سن هدي لاي رالي كان نغضو ويجي غلبا دي دقال كان وينان قلبات كي سوغو تغنو نبت غلي دان كسو عرق ناي وبيغ كباني وينان قلبات كي جينو بلان ما تاينان ويجي غلبا دقال كي قلبات كي وعدنو وبيغ قلبات كي سينان وعدن دقال كي بلان ما تاين ودهان صومالية انتي جوغان نبان نغمي سيرش بيلي هدان هيرش بيلي كبحنا را صومالية ودهان ماشي ودن بيان انان آدين عدو بلان ما تاين waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo bulshooyinka Hirshabeelle degmooyinkii iyo deegaanada aan soo marnay sidaan kale heer kale ahayn ee banaanka loo taagnay dhamaan loo soo wada baxay cid alla ee gacan ka geysatay haday tahay amnigi iyo haday tahay abaabulki iyo haday tahay soo dhaweynti ee caawa ay ugu dambeyso degmada Jowhar umada ku nooleed idon kale heerinay goobtan ku sugan tahay dhamaan waxaan rabaa inaan ilaado waa mahadsan tihiin waxaana noo cad iyo cadaatay ummada Hirshabeelle inay tahay dad dowladeed dad horumar rabo inay tahay cadaatay dhamaan waxaan rabaa inaan ilaado waa mahadsan tihiin gaar ahaan waan u mahadcelinayaa runtii saraakiishii kala duuneeday iyo ciidamadii amniga sugayay ee 22 kaas maalmood goob kasta ee aan tagno iyadoo nabad aan tagaynay ee amniga habeen iyo maalin loo taagnay si gaar ah ayaan ugu mahadcelinaa waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin waxaan rabaa igana inaan u mahadceliyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwaneed iyo bulshooyintii degmooyinka iyo deegaanada aan soo marnay nagu soo dhaweeyay waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin dadaalkiinana iyo dowlad jacaylkiinana waa aragnay waana guuleysateen waa hubaa deegaanadaas ay nabad u yihiin guud ahaan Hirshabeelle inay nabad u noqon doontaan rajaynaya waa mahadsantiin inay ilaahay rabaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo golaha deegaanka ee degmada Jowhar iyo bulshooyinka degmada Jowhar ee caawa aan kala helin xafladdan munaasabadan ayagu dhigeen waa mahadsantiin inay ilaahay rabaa guuleysta waa mahadsantiin waxaan rabaa wax badan oo deegaanadii ku soo aragnay kulamo kaleento iyo munaasabado kaleentood aan isugu imaanaynaa warbixin dheer aan rabnaa inaan ka jeedino iyo wax alla wixii aan ku soo aragnay horumar ahaay amni ahaay iyo wixii baahi ahaay deegaanadaas ka jiray guud ahaan ayaan bulshada la wadaagi doonaa munaasabad kale inaan naga doonto hadii ay raalli ka noqdo caawa waxaan rabaa inaan iraado waa mahadsan tihiin ummada degmada Jowhar ee u horeeyaan golaha deegaanka iyo duqa magaalada degmada Jowhar oo xafladaan dhigay waa mahadsantiin ayaan leeyahay guuleysta aad iyo aad ugu mahadsantihiin munaasabada kaleentood aan isugu imaan doonaa waxaan saqiraa ummada Hirshabeelle inay ummad dowladnimo u ooman ubad nabad hadday nabad xaqiijiyeen dowladnimo iyo horumar rabay inay yihiin aan qiraahay waa mahadsantiin aan leeyahay wax badanna waa noo dhibban yihiin wax badanna waa noo qabsoomeeyay guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantiin dadka iyo dalka waxa deeqana dowladnimada ka jirtay dowladnimada laga shaqeeyo intaan ku soo aragnay bariga wubiga ama bariga Hirshabeelle labada gobol intoo kale oo horumar inaan galbeed ka geynaan rabaan horta cadawgaas inaan ka dul qaadnay noqonay si aan horumar uga shaqeynaa hadii la raali ka noqdo ballantaynu waa dalko nabada iyo dad horumarsan hadii la raali ka noqdo wejiga labaad ee dagaalkana waa inaan galbeedka isugu tagno nabadgelyada ku soo aragnay wubiga Kamari waa inaan galbeedka geyno ballan ma tahay inaan wejiga labaad dagaalka galbeedka u aadno wubiga galbeedkiisa inaan u aadno dagaalka ballan ma tahay guud ahaan Soomaaliya intay joogaan nabad naqamayso Hirshabeelle haddaan Hirshabeelle ka baxnaa Soomaaliya guud ahaan meesha ugu dambeeya inaan aadayno cadawga ballan ma tahay aad iyo aad ugu mahadsantiin ballantaynu waa dalkan cadawga ka dulqaadno dadka iyo dalka waxa anfacay nabadgelyada ka jirta inaan nabadgelyada ka shaqeyno horumar laga shaqeyn karana ma jiriye waa inaan horta al awwal waa inaan cadawga galbeedka u daba kacno